الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة التكاثر، أما ألهاكم التكاثر، سورة دانيدا هي مكية مكيوي. التكاثر ما قاعد أسمح لك قاتين كلمة دا كل حجرت ألهاكم التكاثر، التكاثر تاسمح لك قاتين. سورة دا مركة مكية مدنية كل جمهورك تدفع علماء بديهين ومكية هذه وصور سيد النبي عليه الصلاة والسلام انت سهجرين مركة عيدة سورة دا وحير علماء الصباح الهاب لكن سورة دا سواء من الشيء يا مهان قف كست وصورة دا أما كلمات كان مغلي بخصوص مركة العبرة بعموم لفظ المض لا بخصوص السبب سببتي كسو دكتي أيضو وأن زيادة خير وي خير كو زيادة وي لك ومحي الفات دي رأيه وحي تعام وقف كستين مقلة لقربا إنو كو عمل فلا عيلا مركة أهل العلم يقو فان تدكي مركة سجوغي ودائما بني أدن كو دفان جعل وي أيها وحي سمي جرين باليري sida maanta caalamkan ka jirta oo hadda Soomaali hadaan annaga maanta aakhiradeena adduunka sijiyay faan lagu faano qabaailkii iyo lacagtii iyo reer Galbanaha iyo waxaas soo rag oo ragaan baan naga dhashay ila markii dambe xataa la yiraahdo qabuurinta la tago la yiraahdo ninka meeshan ku jira mujeedaha geesigii hal iyo hebel buu ahaa ninka ragga buu ahaa lacag talaab buu ahaa ninka saasa buu ahaa ninka ragga buu ahaa inuu حتى فانكي يو فانتنكي وغارو إن داتكي قبوراها كجري حتى فوقو فانتن رك إله الحلي سبحانه وتعالى فيني آدن دبي عدي سوا سيداس بوي وانا مدى كشغلي سي إلهي سبحانه وتعالى طا عديسة إلهينا أبدعان سبحانه وتعالى مدى كشغلي سوا مركا تفسير كقودها كواركا دوننا وحكا زيادة إكتاس مركا العلمض قولوا ينكا إيغا فانتمي ayaa suuradan ku soo degtay oo waliba hadda maanta waxa ugtiino waxa anaga maanta fadhi ku dirir iyo hadalkaan badan iyo faankan fara badan iyo asxaajintan fara badan waqti ay naga qaadaa waa taqaana dadba maanta u sameystaba YouTube maanta waxa weeye oo waqti ay ku bixin Allah yaabis iyo xarta ku taxan maar faan iyo kibir iyo waxa loo baahnay oo aakhiriisin uu ku waayey adduunsin uu ku waayey نف أهل كيس يدد كيس سنة أكو خربي إلا مركو حولي يهي ألهاكم بسم الله بس إنك مركز تبلان سكالق بين لغة دقدقة بسم الله ألا مقعيسا كوب الله بيا الله الرحمن نحريس تبضان كو سفايسنا وآخري أدوب مسلمين تخاص كوة أدون كمرك اللي جوغانا وحووي قال إيا مسلم ورنم يعمل تمانير الرحمن نحريس بدن بكوس في سيه وأدون كمك للجو قال يا مسلم يا خلائق ذي أرن حيواناتك حتى وحلال وحي إلهي أبو ربي ما سوق لي نحريس تاس إلهي سبحانه وتعالى يسيب يكون له الرحيم نحريس خاص نحريس تا وآخر الدين ب مسلمين تخاص بته الرحمن وأنا ينري إلهي صفة وكوس في سنان مركز تا وآخرها الدين لا تقو مسلمين تقول لنا قريس لك الدون كقال يا مسلمي حيوانات كي مخلوقات وانا بس وقليل إله اسمه مركب بالله يا مقعيس ألهاكم ألهاكم وحائد الشغلية الددو ذات كينا الله هذا يوي وحائد الشغلية التكاثر فان ليسوه فانو بطسي كلمة التكاثر وركاس بير بمعنه سأل فاند ليس غفان بطسي هي بطسي هي إذن الشغل يسوي وحيد علماء محاور كاس لقوا وضع وحيد سيدي السبا وحيد ليس غفان الهواء الحتفي ألهاكم التكاثر حال ليس غفان إياه وحال ليس غفان إياه إلهي سبحانه وتعالى بكتاب كيسة ما لبنا كعدي يعلم أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم
وتكاثر في الأموال والأولاد. وحده مركا وحلا يسوف أنا يي فرح لقى قاضي لما شيء سين مركا قفك مركا وحكى ستيفان الغفان تمعي كيني كرتو سيو مركا ومسكحة وهايو والله فوري مركا مسكحة كشغي سين مركا دو بنادر وح الله لوحي ما ننكستي ماذا أما هرق جوغ جري وفان كيني كان الغفان تم كيني كرا فمركا ماشي اللو بني بوسكا وبناي مركا هذا مركا بيوحيني مركا محافان كو يا مالك والله سكوفان أنا أكثر منك مال بالله وولد من بالله أولاد الاسوفانية جاهي بالاسوفانية أنا كجاه صري أنا كامر عصام بالاسوفانية الشيخ إن السعد إليه هيو ألهاكم التكاثر مرك إله سبحانه وتعالى ويروح يروي ولم يذكر المتكاثر به وحل الاسوفانية ما أنو الشيخ إله سبحانه وتعالى ليشمل ذلك كل ما يتكاثر به المتكاثرون هو عنها وحبط سيكو فان تما سي وح الله لو وحي فان كود ماشو قيلي كرارنبا لو ضبقوا كل ميون يوح الله لو وحي دتك ويفتخر به المفتخرون يوح الله لو وحي فان تماهي وحي كوفان الهين ومن التكاثر في الأموال ما ليال فربضان قف إلهي نفسي كوفان تما والأولاد أولاد فربضان قف نفسي كوفان تما ولبا أنت بدن وفانك مرق ركض وقت الصوائر دونا هذا الدرس يكون في عبه هي ستة ومهما هي بدن إيه لبا تب بدن باكر عضي أولادنا الوفان هذه لما جزوين للناس يحبوا الشهوات من النساء والبنين وقناطير المقدر المال والبنون زينة الحياة الدنيا أحد عي سهدي عنه قف قدره ويرياشه إنه سنك كهذا هذا إله وكبقي يا قف كمركز أن ويل اللهين وهنديو وسو كبريو وفان تمو وماذا إلى هلا يوريا هذا هو ساسة تحشي لي حيا مركو وفان تمي كميتا أنصار وكالان بير اللي وكا قبيل وين هلا كاس إلى هلا يسا جنود هو أركتي مانتي وحيا با انت بدن عالم كسكو أدونسان وأسكر تاس أنا كا أسكر بدن سيادرتي يا ويلك خدم كاسو قلي جاهب اسو قلي شيخ مركا إي وح الله لي وحي مالين كست إيمان كرا وضدك يكون فانتمي كرا وكا قارب بضانا وكا اسم بضانا وكا ديار بضانا وكا وحا بضانا وحي ربا سوقلي قفكم مركا إلي حولي ألهاكم وحا إذن مشغولي ومحي مشغول التاتاي إلهي ضاعات كيسي بو إن كم مشغولي يو عما يجب عليكم يوحي إن كواجبي بو إن كم مشغولي يو ما ينجيكم من سخطي عليكم وحلا لو حدك إذا بتبادي لها وآخر هذا الأدوية إذا كبتبادي لها أيه وحكام مشغول هي التكاثر فان الإسوف فان وح بتس بتس الإسوف فان حتى زرتم إلى أتك زيارتين المقابر إلى قبريالك أتك زيارتين كلمة حتى زرتم حتى هذا حرف الهجران وحرف جر وحتى راسه وبمعنى إلى غاية كنت سنيسا حرف جر وغاية من الهجنوي والجملة أسبع يدك إضافي سن حتى زيارة المقابر وكالوي حين مركز أهل العلم يقول حتى زرتم المقابر محل قوضة لابد تفسير بالسي ورانك في الصحيح سيكميتا حتى زرتم إلى أد زيارتين ومركز دم أد آدم المقابر قبريالك آدم مركز قبريالك تكتين باوحي اللي هي وان بركامتك كو قرن يها هبل هبل وين كرغا هوي كاس بو جدا مشك كوسن قبر غاس يا ورنك هبل هاي ان كرمتك هوي كاس بو جدا هلكا وين لا تقتل اما قولك لو بدن يها وما حتى زرتم الى اد زيارتين المقابر قبريالك الى اد زيارتين وحا لغا ودا حتى متمول الى اد كدمتين ساد فان او جرتي وطاعه رب اد او مشغول سنه باساس كسعتي إلى مركز دمبتي ربي كوتي من وأطلي مطيوي وأطلي مطيوي حيث مركز علمضو كلمة حتى زرتم إن لغو فسر حتى متم أو متم متم إيه متم وحوي من فعل إكتمت من فعل إكتمت عادتا متمنا ومن فعل وهذا القرآن الكريم كاهي دائما حوى مركز تقام أما صرفك
wax badan baa kuu faa'iiday. midto markaad maqashid ogow min facilay ka timid, sababtoo facile markay tahayo muctalu lcayn markay tahayo, oo haddana damiir oo damiir rafci mutaxarik loo idaafeeyo, ya daa'iman xarakadii tiila dhexda unba hore loo naqlinaya ilaa faacila bay ahayd. waa mawita bay mawita mawita markay ahayd baa waxaa la yihahdaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan maata ay noqotay. hadhowt markaa rabti inaad u idaafaysid ficil matala damiir rafcin mutaxarik midtum ala midtum midtu aidaa maa midtu, marka maxayna sababta waa maxay asalku waxay ahayd mawata iyadoo mawita iyadoo maata noqotay, kadib maxay noqotay maatu ay noqotay. kadibna waxay yidhaahdeen waxa la yidhahda muxuu ahaa iltiqaau saakineyn baa dhacay, laakiin waxay yidhaahdeen wanqul lifaa'i ثulaaثiyin shakla caynin ida اctalat wakaana bital idmaari mutasila aw caynihi, labadaasi wakiilamitfaal dhahayay. marka aad joogto meesha tano iltiqaau saakine mahaya waxaa samaynaysa bu leeyahay xarakada saaran caynta unbaad hor u naqlaysaa, oo markay taha facila iyo facula. caynta maxaa saareed? ya waxaa saareed somaan kasra. kasrada marka markaad naqlisid ya waxay noqonaysa marka waa maxmarka oo cafan maatu wey maatu iltiqaau saakineyn baan cayna xarifka baa waxaa la guyay muxuu ahaa alifta la guyay waa sax. kadibna waa maxay xarakadii asalka hore noqonaysa mitule mitule mitule. markay facalat markay faculatan waa saasoo kale wey daala qultu wowdii xarakada sacna xarakadii facula ahayd cayntii godneed gudniin ka hore loo raraya bis dultu alle iltiqaau saakineyn baa dhacaya waxaa la goynaya marka xarafka cilada dultu adeedahay. laakiin markay tahayo facalo ay tahayo waxaad firinaysaa caynta mawowba hadday waw tahayo waxay munaasaba u raraysaa sida qaala qultu adleeda, hadday cayntu ya tahana iyada waxaa munaasab u ah ka hoos dhig soomaa baaca bictu adleeda ilaasku bayaca bay ahayd. ala kulli hal waxa weeye masale kale taas hadda xataa zurtum lmaqaabir ee xataa mitumu ilaa aad ka dhimataan. waxay dhihin marka maxaa dhimashada loogu sheegay ziyaara loogu sheegay? waxay dhihin cumar ibn caziiz baa hadda kuyla joog wuxuu yidhi aayaddaasi waxay kuu faa'iideynaysaahi ziyaare haddii la sheegayo in meeshaasu laysoo bixi doono in caraabina saasoo kani reer baadiyaa baa waxaa la yidhi wuxuu yidhi baa la yidhi aayaddan buu maqlay. markaas buu yidhi aayaddana waxay ku tusinaysaa buu dadka in lasoo bixi doono wa rabbi lkacba intuu dhaartay. markaas baa layidhi maxaad ku keentay? markaas buu yidhi lianna azaa'ira laa budda an yartaxil buu yidhi qofkii zaa'irihi oo cid soo ziyaartaahi waa inuu iska dhaqaaja marka dambe meeshii uu ka yimi u laabtaa buu leyay amase waxa weye meel kale aadaw. marka wuxuu leeyahayo qabriga gelitaanka la gelayaahi ilaahay wuxuu ka cabiray ziyaaro, waa meel aad sii joogaysid in xadidan oo sidii qof zaa'ira oo kale aad waxa joogaysid, kadibna waad ka tegi doontaa xaggeed aadi doontaa meeshii asalka ahayd ee xisaabtanka runta uu ka dhici doono oo ama janna ama naar oo weligeed qof uu ku waarayo ama janna ahaato ama naar ahaato. qofka muslimka marka laga reebo oo inta macaasi ku dhaca ilaahay subxaanahu watacaala uu cuquubo marsiiyo, laakiin marka dambena uu jannadii geeyo. laakiin akhiiran markii jannadi uu tago waa ku waaraya jannadi, naarti kii akhiirka loo xukumana naarta waa ku waaraya. markaas baa ziyaarad dambe iyo socod dambe dhammaanaya. marka xataa zurtum ilaa aad ka ziyaarataan almaqaabira qabriyaalka oo aad ka dhimataan baa laga wadaa waaya xataa zurtum almaqaabir kallaa. marka ilaahi wuxuu leeyay subxaanahu wa taala xataa shiqu waa leeyahay fadalla dalika cala albacthi waaljazaa'i bilacmaal fii daarin baaqiyatin gayri faaniyatin. wuxuu leeyay sheekhu marka xataa waxaa laga qaadanay meesha tano in bacthiguna oo dadka laysoo saari doono lianna allaha samaahum zaa'iriin walam yusamihim muqiimiin, dad degan oo neg laguma sheegin buu ee zaa'iriin baa la sheegay qabriga kuwa ziyaaranaya xataa mitum wey. ziyaaradaasna waxay ku tusinaysaa in bacth ka dambayn doono. kallaa ha ka joogeen baa dadkaasu inay ku mashquulsan yihiin ama adinka la hadlaya kallaa ka jooga
inaad ku mashquulsan tihiin faanka kan iyo kibirka kan iyo waxa kan aad ku sugan tihiin ka jooga. Low sawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan, mar dambaad ogaan doontaani shuqlidatan iyo waxa ka idin mashquuliyayo natiijada iyo waxa ka dhala doona cuquubada ka ratimi doonta mashquulka aad ka mashquulsheen daacadi rabbi, daacadi rabbi oo aad ku mashquulsheen wax aakhiradiina iyo adduunyada waxba ayn tirin, faan un aad ku mashquulsan cudla ahi oo inta badanna sax maba ahanba, haddii xataa sax u ahaan lahaana oo waxaana aad ku sifaysan tahana wax ilaahay kuu baneeya ma ahan inaad saas u faantid oo waqtigii iyo khayrkii laguu abuuray uu kaa mashquuliyo. Kala ka jooga dadyo faankaas ina mashquuli ka jooga. Sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan, haddaad ka joogi weysaan mar dambaad ogaan doontaani dhibka in ka soo gaara faankaa faraha badan aad ku mashquulshe. Uma intaa kadib kallaa ka jooga, sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan wixii ka soo gaara. Wuxuu leeyahay culimmadu carabta daa'im waabada waxaa lagu yaqaanaa, hadda su-aal way taqaana tirkeedu, marka la rabo in wax la tahdiidiyo tahdiidka laba jeer iyo saddex jeer bay ku celi jireen. Oo waxay leeyihin baa leeyihin alcarabu idaa araadat altaqliida fi altakhwiif waaltahdiid kararat cayna alkalim maratin aw akhar, laba jeer iyo ka badan bay kelimada soo celinaya. Marka waa tahdiid riyaa ku sheegaa ka joog waxaad ku socotid, ka joog oo ka joog kule ka joog, qofka waxaa leeyahy boqol jeer kusoo celisidba. Oo hadba markaad rabti inaad tusisid yacni kelmadda tan aad ku hadlaysaah meesha ay kaa taagan tahay inuusan qofka kan uusan dhayirsan waad ku soo celinaysaa marka. Kallaa war ka jooga, sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaa wixii ka raaca. Uma intaa kadib adana kallaa ka jooga, sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaa. Markaasaa rabbi wuxuu yihi haddana kallaa ka jooga. Culimmadu waxay leeyihin qaarkoodii kallaada hore iyo labada kallaa hore iyo kallaada tana farqa u dhexeeyo, kallaada tani xaqan alleen xaqan. Culimmada qaarna waxay leeyihiin kallaa kastad qur-aanka aad aragtid ka jooga dhihi kartaa, ama xaqan waxaa xaqiiqa oo dhab ah waad ku fasiri kartaa. Laakiin qaarna waxay leeyihin may midda inta badan la leeyahay ka jooga oo qof la rabo in macnaha isheeg la handado ama la cabsi geliyo kelmidda kuu socotaana waxaa leeyahay waa ka jooga, waa kelimatu radc baa leeyahay kalla, waxa weeyaan intahu wey ka reebtooba arrintan iyada waa kelimatu zajri wey in zajri wey. Midda marka aan ahayn tahdiidkana waxay yidhaha waa xaqan wey. Hadda waxay leeyah marka tana kale waxaan ku fasiri karnaa kallaa xaqan waxaa xaq ah oo wax dhab ah. Low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, cilmi oo yaqiin ah oo hubaal ah, haddaad ogaan lahaydeen waxa in ka dambeeya maa amaamakum, haddaad ogaan lahaydeen oo dhib iyo qaxar in ka dambeeya haddaad ogaan lahaydeen, haddaad ogaan lahaydeen faanka kan iyo kibirka kan iyo waxa aad ku sugan tihiin, haddaad ogaan lahaydeen dhibka iyo xumaanta oo macnaha idin keenayo oo cilmi dhab ah aad ogaan lahaydeen, ha waxa weeyaan saas ma samaysan wey, saas ma samaysan wey. Laakiin waxa idinku wacan oo idin keenaya inaad faantantaanood kibirtantaano waa inaydan waxba ogeynina wey. Waa xadiiska wuxuu lamid oo kale uli nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday ogaan lahaayeen waxaan ogahayo yaa banaankaasi intay usoo baxaanay wada qayli lahaayeen, qofna maanta firaashadiisi kuma raaxaysteen buli nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Qof kastana wuxuu ku mashquuli lahaa daacada rabbi subxaanahu watacaala, markaasna waqtigiisa u xisaabi lahaa sakan sakan wey, waa daqiiqa daqiiqa iyo waxa wey ilbiriqs ilbiriqs buu xisaabi lahaa. Haddaad ogtihiin ani waxaan ogahay buli nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kallaa low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen, ama kallaa xaqan waxaa xaq ah oo dhab ah, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini cilmi oo dhab ah, waxay dhahay idaafada tan iyada ahi waxay dhahay culimmadu idaafa bayaaniya ayaa la yidhaahdaa, cilman cilmi haddaad ogaan lahaydeen cilmigaasoo huwa alyaqiinu cilmi dhab ah. Cilmiga mugta qaarba meel gaarsan yahay, cilmi shaki yar aanu ku jirin wax dhici doona oo aad la kulmi doontaan, cilmi shaki yar uusan ku jirin faankan fara badan meesha idin geyn doono, haddaad
cilmi dhab ah aad u yeelan lahaydeen khasaaraha idin keeni doono faankan faraha badan he waxyaabahaas aad samaynaysaan ma samaysan weyen maaad samaysan weyn ahay mana ku shuqlooteen arintaas iyadaha weye ahay lama alhakum takaahur can dalab alaakhirati xataa zurtu ila almaqaabir faanku iyo kibirtanku iyo waxa weye waxyaabahaas ku mashquusheenu idama mashquuliyeen daacada rabbi kama mashquuliyeen ilaasaad u faantanayseen ood u murmayseen aad ka dhimateen laakiin xisaabta ayaa dib ugu laaba lahaydeen wey markaasa wax adinka idin anfaca aakhiradiina iyo adduunyadiina samayn lahaydeen wey waaya kalaa marka cilmalyaqiin waxaa la yidhi sifadaasi ee idaafadaasi idaafa bayaaniya in la yidhaa baa fiican waa maxaa laga wadaa idaafa bayaaniya waxa weye cilmiga ayaa waxaa bayaaninaya oo si sifo u ah oo kale yaqiinta marka waa maxay cilmi oo hubi ah wey oo mid hubaar ah wey kallaa waxaa xaqa ama kallaa ka joogaan ka jooga adinku wey low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen kuwiina la hadlayo cilman yaqiini cilmi oo dhab ah haddaad ogaan lahaydeen oo cilmi hubaar ahi haddaad maanta haysa lahaydeen he cilmi yaqiin ah waxaa ma samayseen wey ma alhaakum weyaan atakaahur acdaacat rabbikum wey wala saaractum ila alkhayr ila allah caza wajal wey khayrka macnaha aadi lahaydeen wey kallaa low taclamuuna cilma alyaqiin la tarawuna aljaxiim inta badan dadka qaarkood waxay u maleeyaan min culammadu la tarawoodana laamkan inuu jawaab u yahay lowdaasi low taclamuuna ah dadba marka waxay ku fasirayaan low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini cilmi oo cilmi dhab ah haddaad ogaan lahaydeen waxaad samayseen waxay keeni la tarawuna saas marka ma aha sax ma aha lowdaasi jawaabteedu waa go-anta la tarawunadana waa jumlo gooni ahi oo iskeed u bilaabanaysa laamtaasna dhaar go-an buu ku tusanaya oo ilaahay subxaanahu watacaala ku dhaarnayo marka waxa weeye ama aqbala marka ama ha aqbalina laydin handad si kor wax laynkugu sheeg hoos waxa laynkugu sheeg ama aqbala ama ha aqbaline waxa xaqiiqo ahi inaad jaxiimo iyo naarti inaad indhihiina waxa weyaan saari doontaan wey waaya la tarawunna wey marka la tarawunna waad arkaysaan ucizatii baan ku dhaartee la tarawunna waad arki doontaan waa arki doontaan ana waa arkaysaan waa arkaysaan oo weliba aragtita waxayna culimmadu waa aragtidii indhaha wey waad arki doontaan waa arki doontaan wey ilaha ku dhaartay waa arkaysaan arkaysaan wey saas ku dhaaray ilahay aljaxiima naarta la yidhaah jaxiimo baad indhihiina saari doontaan wey waa naarta ilaahay subxaanahu watacaala uu u diyaariyey kuwa kufaarta ah baad arki doontaan xataa kuwa dadka muslimiinta xataa oo ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa sidii lahab u qaadan waayey oo macaasi ku dhacaahi ogow jahannaba qayb bay ka gelayaan marka ogtiina xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam jahannama marka dad badan oo muslimiinta ka mid ihi oo macaasi ku dhacay oon ilaahay subxaanahu watacaala uusan waafajin inay toobad keenaan haddana aysan haysan rasiid fiican oo xasanaad ih ilahay marku ina alxasanaati yudhibna sayi-aat xasanaad qof marku haysto xasanaadku sayi-aadkii ka tacnaha tagsiinaya haddana man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi-aati falaa yujza ilaa mitlaha ayadoo haddana hal mid haddaad dembi aad ku dhacdid hal mid baa lagu qori haddaad xasana la timaadidna toban baa lagu qori iyo ka badan adcaaf mudaacafa hadba qalbigaaga iyo niyadaada iyo toobadaada iyo kelimadan qaabka u tiri ilah isaga kaa ogaal badan marka wuxuu dhihi jiray ibnu cabaas waxaa hoogay oo halaagay qofka midkiisa kelikeliga ah oo sayi-aadkii hal xabbaa lagu qoraya uu ka batay midkiisii toban toban loo qoray midkii halhal loo qorayay midkuu ka batayo kii toban toban loo qorayay kaasaa khasaare buu leeyay marka qofku hadduu xasanaad fiican leeyahay ilaahay subxaana watacaala rasiidkiisa min xasanaadka ahi uu dembiyada uga dhaafaya xataa hadduu si toobad keena haddii uu toobad keena uu taa ku darsadana waa nuur calan waba kasii fiican taaba marka waa maxay dadka marka aan toobad keenin jahannamay gelayaan jaxiimay gelayaan naartiibay gelayaan markaasuu leeyay xadiiska waxaa nebigu calayhi salaatu wasalam uu leeyahayo ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igta
kasoo saara dadka ahlu salaadka ah ee dembiyada ay galeen sababteed naarta ugu jira. markaas bin rabbi yuse aan ku fahmaynaa. markaaba waxaa la leeyahayo meel allaale meesha sujuud ay tacnaa isha weysaqaad uu gaariyey ma taabanayso naartu. dad marka waxaa la arkayaa naarta ku jiro meel allaale meelihii weysaqaadka, wejigii iyo gacmihii iyo lugihii weysaqaadka, meelihii ay gaari jirtay naartu aysan taabanayn. malaa'igtu marka markay soo gasho meesha, markay soo istaagto meesha ay timaado kor ka aragto, waxay leedahay kaas hala soo saaro, kaa hala soo saaro, kaa hala soo saaro, kaas soo baxyo. waa iska cadyihin kuwaas iyaga. axaadiista qaarkeedna waxay sheegaysaa marka dambe ilaahi inuu leeyahy subxaanahu watacaala baqiyat shafaacati buu leeyahy, aniga shafaacadeedii baa hartay. akhrijuu min annaari man kaana fii qalbihi mithqaalu dharati min iimaan, dhibic yar oo iimaan ahi qofka qalbigiisa ay ku jirtay soo kasoo saar naarta, kasoo saar naarta. adoga waxaa imaan doona dad muslimiin ahi oo iimaankii qalbigiisu noocma wax ku jiraan, laakiin hal shay oo kale aan samaynin. xadiista qiyaamu saaca kaadas waxaa ka mid ihi in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaan doona zaman dad muslimiin sheeganaya la helaya oo laa ilaaha ila allah bay leeyihiin, wax kalena ku dari maayaan. waxaad ka keenteen awowyaasheen baan ka dhaxalnay bay leeyihin, awowyaasheen baan ka dhaxalnay. ma xudayfu ahaa, ma abudar muxuus ninkii saxaabiga ahaa, wuxuu leeyahayo maya nebiga muxuu abudar bu abudar nebiga aan ku yiri yuri calayhi salaatu wasalaam, rasuulka allow ma anfacaysaa kelmadaas? markaas buu yiri nacam, tunjiihim min annaar, naarta miyay ka badbaadinaysaa? kaasu nacam, tunjiihim min annaar, tunjiihim min annaar, tunjiihim min annaar cala ragmi anfi abi dhar. marka nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmaddu anaha iimaanku wanaaga uu leeyahay abu dhar in la tusiyo. calaa kulli xaal, faanka faraha badani hadduu gaal yahaan, hadda jaxiimo waaba meesha loogu talagala wey, hadduu muslim yahaan, haddaanu toobad keen ama rasiid xasana uusan yeelano, hadda waxa weeyaan waa kii la kulmi doona wey. waaya kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin, cilma alyaqiinta ta marka waa noo imaan doontaa. cilma alyaqiin iyo caynu alyaqiin iyo xaqu alyaqiin baa jira. caynu alyaqiin waxa weeye, cilmu alyaqiinku waxa weeye wax la yidhaahdo qofkan isaga ahi ayaa wuxuu maqlayaa. mathalan waxaad maqashay meel la yidhaahdo muqdisho baa jirta. muqdisho marka inay hadda jirto dadka ninka soomaaliga ahi shaki yar uguma jiro. sababtu waa maxay? cilmiga uu haystaa cilmu alyaqiin baa la yidhaahdaa, waa cilmi huban oo likathrati dadka uu ka maqlay farabadnaashahooda. dad waxaa weyaan shaqo aan isku lahayn oo been inay ku heshiiyaan aanay suurtagal ahayn, oo dad been ku heshiin karaan ahayn, uu saacad kasta ka maqlaya inay jirto magaalo la yidhahda muqdisho. kacbadiibuma ayaa jirta leeyi, ya kacbadii baa jirta. kacbadii inay jirtaa maanta qof muslima shakir uguma jiro, ila meesha u jeedsada markuu salaad dukaan iyo iyada ah. kaas cilmu alyaqiin baa la yidhahda. laakiin waa maxay magaaladii muqdisho markaad kor ka aragtid, ama kacbadii aad kor ka aragtid, oo kacbadii afargeyskii madowbaaba u jeeda, markaasa le meeshaas guriga yarka murabac ahi oo madowga ahi waxa weeye waa kacbadii indhahaga marka saartay. magaaladaas malko baxayo, hadda habeen marayso kale ama deera saaranta oo dul marayso, magaaladatan aan dul maraynaaho waa magaalada muqdisho la yidhaah wey. taas marka maxaa la yidhahdaa? caynu alyaqiin baa la yidhahda. marka ila yaqiintiiba marka indhahagaad ku aragtay, marka indhahagaad ku aragtay waxay yidhahda marka culimmadu xaqu alyaqiin waa goormay? markaad kacba intaad ag tagta u taabatay alla kacbada waa tan, ama magaalada muqdisho aad gudaheeda gashid baa leedahay xaqu alyaqiin baa la yidhahda. marka waxay dhahaan cilmu alyaqiinku waxa weeye maa kaana can dalaa'il, adilooyin dad aad ka maqashay ayaad wax ku dhisaysaa oo leeda xaqiiqo weeye. caynu alyaqiinkuna waa maxay? maa kaana can mushahaadatin, waxaad ugu dhahaga saartay baad macnaha ku dhisaysaa. xaqu alyaqiin waa maxay? maa kaana can mulaabasatin wamukhaaladatin, waxaad ugu aad farah la gashay oo aad guyihiisi gashay oo aad saa u taabatay baa waxaa lagu dhisayaa. qur-aan kariimkaana ogaada inshaa allah markaan ka hadli doonaa xaqu alyaqiin baa daima laga cabiraa, waa meesha ugu sarraysa wey. cilmu alyaqiin lagama cabiro qur-aanka, caynu alyaqiin lagama cabiro, waxaa laga cabiraa xaqu alyaqiin, waa meesha ugu sarraysa, waa yaqiintii ugu dambaysay baad gaartay wey. qur-aan kariimka inuu xaq yahay
qof uun raba qoraxdaas cirka ku taagan inuu iska indha tiro unba iska indha tiro xaqnimadiisa kale wey waayo ay thumma ay kala law taclamuun cilma liqin la tarawunna aljaxiim wacizatii baan ku dhaartee la tarawunna waad arki doontaan arki doontaan aljaxiima naarta jaximida arki doontaan wey thumma intaa kadib haddana la tarawunna waad arki doontaan arki doontaan haa jaximada iyada waa arki doontaan cayna alyaqiin yaqiin oo dhab ah oo sax ah waa arki doontaan wey marka waxa dhe meesha tano cayna alyaqiinida tano idaafada tano maxay tahay culimada qaar waxa waa tiyo kale wey qaarna waxay leeyihiino waa tiyo kale laakiin hata caynada kelmadan caynadu waxay yidhaahdeen waxay bedel ka tahay dhaheen masterkii mulqmulaqaha ee la tarawunna wey la tarawunna waad arki doontaan oo waa arki doontaan ilaahay sas ku dhaaran cizitan ku dhaartay jaxiima waa arki doontaan ru'yatan aragti baa arki doontaan aragtidaasoo caynal yaqiin waa maxay aragti dhab ah wey oo maxaa lagu caynal yaqiini oo yaqiintii nafteedii ahna lagu fasiray yaqiintii nafteedii ah min idaafati shay ila nafsi dhahan oo kale amase maxuu ahay ila muraadifi waa laba shay isku macno ah oo nafsu zaydin zayd nafsadiisa arkay ana ra'aytu zaydan nafsahu nafsa zaydi ma arka wey caynahu cayna zaydin nafsahu arka wadaa zayd naftiisa arkay marka waa maxay yaqiin iyo hubaal nafteedii arkayaan wey oo hubaasha nafsadeedii cilmi marka dhaba watiyo kale wey uma intaa kadib la tarawunna way arkayaan cizitiiba ku dhaartay way arkayaan arkayaan haa jaxiimadii bay arkayaan caynal yaqiini yaqiin iyo hubaal oo nafsal yaqiin ah bay arki doonaan wey hubaal nafsadeedii bay ku arki doonaan wey oo mafcuul mudlaqna way noqonaysaa aragti ah aragti xaqiiqa ah bay arki doonaan marka wey uma intaa kadib wacizatii baan ku dhaartee la tarawunna waa arki doontaan arki doontaan haa naarti baa arki doontaan caynal yaqiini aragti oo dhab ah baad arki doontaan oo haddaad aragtaanna waxa weeyaan wara'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum waaqicuuha walam yajiduu canha masrifan uma intaa kadib la tus'alunna walin su'aali oo laydin su'aali yowma idin maalinta waxaas dhacayaan hadda tawiintaana idinku jirtaaho waa tawiinta ay yidhaahdaan waxay beddel ka tahayo tawiinu cibad baa la yidhahdaa maalinta waxaasoo ay dhici doonaan oo aad jaxiima arki doontaan oo halkaa la isku xisaabi doono maalintaas iyada ahi waa qiyaamihi weeye la tus'alunna yowma uma intaa kadib la tus'alunna wacizatii baan ku dhaartay la tus'alunna waa laydin weydiin yowma idin maalinta iyada ahi ani naciimi nicmooyinkii baa laydin weydiin nicmooyinkii wixii ilaahay kugu nicmeeyey baa ilaahay idin weydiinaya marka nicmooyinka kan waa fara badan yihiin waxayna culimmada asalku kelmadda naciimku waxaa laga wadaa xaalad kasta ee qofku uun waxmacnaha wanaagsan u ku sugan yahay marka waxay ka timay dhaheen waa kullu xaalatin kullu xaal naacima min annucuumati walluyuunati waa wax jilicsan oon adkayn wey marka shay kasta oo wanaagsan oo ilaahay ku siiyo baa nicmo ah wey khushuunadii iyo yabuusadii baa soo gelay marka cala kulli xaal wax allaala wax ilaahay kugu nicmeeyo oo dhan baa soo gelay marka wamaa bikum min nicmatin fa min allah wax allaala wixii nicmada oo aad ku sugan tihiinu ilaah xaggiisa ka timi ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون حماش لقى هذا نيا نعمة ديت كيد وحا أه وضر وي وحا الله لو حا ديقا نحوها دنت هذا كوه وحوه وانا قاقع عافي ما تكاي وحا دو حكو تعلق مالكي لك علم دقا كو حير هذا نعموين كسيدي سدح أسال بأقواوي فريك بطن وإن تعدوا نعمة طلا لا تحصوها لكن سدح أسال بأقواوي بير هذا وام حاجة أسأل كوان حيرة الإسلام وي إسلام كنعمك وين مجرت اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام الدين نعمة وين إلهنا داتكم قال الله يستي باك ميدا وي كدي نعمة داس إسلامكم وحبدا باسو قلي وحبدا باسو قلي وحاول مركنا إن شاء الله تعالى كشك دورنا نعمة الله باضي أسأل كلي أسأل كنعمة اللي يرادو وأصيح حوي عاف ماتك إله إنو كسيو أبو رسنا ما يسترن إنو ربي كسيوي وإلهي سبحانه وتعالى كنا هيا ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس
الصحة والفراغ مركا عافيمادكو وا نعمد لباد كو اسلامك نعمد لباد الى اصولش نعمد اصليالك وا سدح بيدين اسلامك يا عافيمادك وا لبا تسدحاد خير هادين قفك الهي انو سي مال مال انو سي وي مالكنا وحي ديه مركا وا نعمد سدحاد وي هذا ان شاء الله مر بانك هادونا دير بيرحما يغا هوي مركا ما انت قيامه هدي لا تغنا نعموين كاس واوين بهرت كولس ويديريا ايضا هذا نعموينك جملة وتفصيل ويديني ثم لا تسألنا يومئذ ما لنتاس وحاس لعيان الجحيم أكد دونتان والذي سؤالي عن النعيم نعموينك ربينك كون نعمي ورنبا الذي ويدو ألف لامتا مركا نعم ورنبا يسو قلي سو حديث مركا وحوها قيامه هدوء نعيو وقيامها ما لنت قيامها لا تزول قدم عبد أو قدم عبد إلى لقوة الديو عمر جيسي ما حد كنا ما يسي علم جاجي ما حد كنا ما يسي أود هذه حق جاجي شاب نما ذا ما حد كنا ما يسي مال كاجي إله كوسي سبحانه وتعالى حاجات كك ينتي حاجة سكون بحسي حديث مركه واحد جرى نبي عليه الصلاة والسلام أبو بكر يا عمر أو إنت جاجو ذي صباحي أو مال ميرشان سكون رئيس سنة يو جاجي سب النبي عليه الصلاة والسلام استغنا جاجا صوصارت وحديث صحيح اللي قال في سعى مسلم يغير كوس كوس قوي مركز للنبي عليه الصلاة والسلام حول لي هيو ورمحاين صبحي ما أخرجكما من بيوتكما من هذه الصعب صعدنا محاين سوا صاري مركز بحيرة الجوع يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جانا صبح حسي مركز النبي عليه الصلاة والسلام نكان ونن أنصاري بلوت تقيو على كل حال قصوة دير طيب نك أنصاري قال تمر بقوك يانا يكرا النوع وعنان ومركز دمان نيف أري أقليو أري قبال العني من الله على مركب حلال وحلال عوني ما شاء الله سكوت وسطي فالنبي عليه الصلاة والسلام مركب الله الله أبو بكر عمر رسول كيري والذي نفسي بيده لا تسألن عن هذه عن هذا النعيم يوم القيامة إلهي جبان كل دارت النفس دي بعد سكوت جستان كل دارتي ما أنت قيامها والذي ويديني أبو بكر عمر نعمات يا ذابو يا أخرجكم من بيوتكم الجوع قاجا قريه نكسب عيبو نبي عليه الصلاة والسلام حتى أنا ما كل أمانة إنسان بوير حتى أصابكم هذا النعيم إلى نعمة يضاهي ما أنت بحوي أدقارتين بوير مركز النبي عليه الصلاة والسلام نعمين كوافر بنيه مركز حين مركز علمضو وسوكو بين مركز نكالدون إن شاء الله وي وحيد هن ماشى التوحى لقى قادنا يا وحى الله لو حى ربي كوغون نعمين قل اللي بويدون قيامة عاف ما تلوسي وحويا أدو حداتي لسمان توحى ربي نعمين كسيجو وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها نعملك إلى هذا ما أنت إن ترس آدم عدم كوبكت إن هذا إنسان الظلم كفار بالضبط لقى مدة سورة النحل سورة إبراهيم مدة سورة نحلنا إن الله لغفور رحيم بالضبط لقى إنسانكو إلهي سبحانه وتعالى ماش كل شكر لها كفرن تيسو بدنا يا نعملك إلهي مركو قدرجو أيو كبريا لكن وح غيبتك على الضبط لقى يو هدي إنسان كاس وطوبت كانوا أو ماشي لو قلت لقى النعمة تقول لقى هذانا حقوق هذا إن الله لغفور رحيم فأيد كلوه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان إن الله لغفور رحيم فلا بد أيضا بكرهه على كل حال ثم إن تكذب لا تسألون والذي يدين ضده عن النعيم نعمة الله سوى الذي يدين دونه وهو عم حي وحلا لو حين نعمه ألف لام باقش بل الذي يدين دونه إن شاء الله تعالى مركا عاو أنت سبب جرينا ضده وحويا عاو بل ما بدل شيء مركا هل كاسب الوجود الجنية هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد.